وكل كله يا برنامج كيني هدها يا دقنك marka horeba guru amilgo iyo marsi kale waaye rag qaarsa uma meeldaye way iska mihirshaayaana waxan kamida halkan laga manaageeyay in hadaan la la mushaawirin tolka adiga oo maale oo lagama maarmeey tashiga odayo loo miirin ninka kaliigi maalootiya meel xuma u halisa dhageystayaal waa qayb saddexaad iyo barnaamijkeeni aanu kaga hadlaynay guurka guurku Soomaalida dhexdeeda waxa uu ahaa 10 hab oo la isu guursan jiray 10ka hab mid waxa uu ahaa isasiin oo labada waalid ee kala dhalay inanta iyo wiilka oo xiriir wanaagsan ka dhaxeeyo ayaa waxa isla door bidaan oo isla doonaan in la isku daro si xiriirka wanaagsan ee u dhaxeeya uu noqdo mid sii jira doorka ama kaalinta ay ku yeelanayaan labada ruux ee la isku darayaana waa mid kooban kalabaad waa geed fariisi oo ah ninku kolka uu u soo diyaar garoobo guur ee uu hantidii inaa uu soo abiyado ayuu geedka yimaadaa oo halka ay ka dhacdaa isisiin iyo gudoon iyadoo labada dhinacna ay halka kaftan iyo suugaan badan ay isku dhaafsada kalabaadi waa mid ubadka loogu danaynayo oo ah dumaasha iyo xigsiisinka dumaali waa dabar caruureed ayay Soomaalidu ku mahmahdaa ninku kolka uu dhinto si aan caruurta aan looga fogaynin cid ay yihiin ayaa ninka walaalkii ama inaadeerkii ama cid kale oo ay hilbay yihiin gabadhii la siiya waana dhaqan soo taxna kolka lama tixgelinayo dadka ee ubadka ayaa ayahooda iyo inay nolol hagaagsan oo aan hagardaamo iyo xuq lahayn inay ku noolaadaan la danaynaya dumeeshu aad baa hal abuurradu marka ay maansoonayaan uga gowsadeegaan oo oraaha badan iyo murti badan ayaa ka baxda allaha u dhaxariistay gabyaagii loolan jiray aw yuusuf barre oo noolaa qarnigii 20aad horaantiisii ilaa qarnigii 19aad ayaa mar uu ay niman ay hilbayihiin uu dardaarayay wuxuu faray inay ka gowsadeegaan oo aanay ku hambaasin hungurina ka gelin dumaasha wuxuu odhanayaa dumaal gabanla gaaya tuflay waa maskeed galaye haddaan wiilka guulguulo way igu guhaadoone waa gooldhashii haysatee guuraan kala aado inta badan maamahaa ka baxay waxaa ka mid a walaalkaa oo dhintayna wax loo faano maaha gabadha hadalkeedana wax loo dulqaato maaha sidoo kale waxay tiraa soomaalidu dumaal ninka xishooday kama ilmo dhalo dhanka kale gabadhu waa ay taqaanaa haddiiba ay saygeeda tiisa noqoto ninka ku habboon ee dumaali kara iyo ka ay tahay inay laftigeedu diido oo allah u naxariistay gabyahaagii la odhan jiray qabaan bulxan gabay uu leeyahay wuxuu ku daray ma dumaala naagaha ninkay nolol ku dayrshaane waxaa iyaduna jirtaa xigsiisin xigsiisin waa xadhig caruureed ayay mar kale soomaalidu jiraa oo marka ay gabadhu ay teedii noqoto ayaa waxaa la siiyaa inanta walaasheed ninka iyadoo kolkana la door bidaya caruurtii oo loo diidayo in ninku gabadh kale intuu guursado ay ahyadaasi silic iyo lur adduunye ay baddo iyadoo taa laga feejigan yahay ayaa ninka waxaa loo doonayaa gabadh kale oo aynanta walaalayihiin ilmaabti yihiin si uun hilba ugu yaala ilmaha ama ubadkaas oo aan ifka ku kadeedi haynin ninkuna marka hore hadduu uu yahay nin qoyska gabadhu ay ka dhalatay u roon oo wanaag iyo wacnaan fara badani ay ka dhaxayso halhaleel ayaa loogu raadiyaa waxaa sidoo kale jira hanaanka guurka la taga ah oo laba jaada midii waa la taga oo ah
gabadha iyo ninku marka ay isku afkartaan inay qoys wada yeegleeshaan oo ay nolol cusub wada madeeyaan ayaa ninku waxa uu ka baqaa inaanu haynin hanti buuran oo uu reerkeenintu ay ka dhalatay uu geeyo isagoo han yaraantiisa warwar badani ka hayo ayuu gabadha ku qanciyaa inay isla tagaan oo hadhowto xoolo dirqi lama waaye eh ay sidaa ku galbadaan. Sidaa awgeed kaala tag baa la yidhaah. Dhaqanka Soomaalida na aada buu uga buuxaa gabadha la soo tegay oo hadda iyo waayadii horeba waa wax jira jirina doona. Midda labaad waa dhabargaraaca, waa gabadh qiimo badan oo ninkaa soo doonay marka hore diiday, ama gabadh dhowr reer u soo ardaa dhigteen doonitaankeeda oo fariidnimo, gaarinimo iyo garashaba lagu tuhmayo, ayaa ninku wuxuu go'aansadaa inaanay marwadani dhaafin isaga. Kolkaasaa isaga iyo culuw wadaa inantii ka eegtaan meel ilbaada, sida markay awrta soo caraabinayso dhaanka iyo kolka ay xoolaha la joogto. Sarga dabka kulul ayaa loo dadejiyaa, kolkaasay horgashaa. Marwada caynkaasa ee la guursadaa ubadkeedu way iskala sarreyn jireen dadka kale, oo nin baa ku faanay sangahal biciid leh iyo darmaan heese laga buuxshay habartii fardaha lagula tegay. Heerta waa bariye gobanimo horaan ugu dhasho waa u hitinayaa. Waxaa kaloo jira heerin. Heerinku inantu kolka ay gaadho xilligii guurka ee hore calafkeedu uu u soo bixi waayaba hablaweyntu intay urursadaan u amba baxaan deegaan ay calafkooda ka raadsadaan. Hadba reer ayay yimaadaan oo heerin hayb ma eego hore loo yidhi. Sidoo kalena xulasho iyo door ma leh ciddii calafku ku simo ayuun bay bisinka u qabtaa. Oo sheekooyin badan baa jira reerka kolka ay dul yimaadaana gabdhow gabdha ma tihiin iyo heerinow heerin ma tihiin lama yidhaahda eh laftigooda waa la sharrabaa labilkeeda oo waxaa la eegaa garashadooda, gurigooda, hal adeegooda, waxyaabo badan baa loo dhabagalaa. Saa haddii lagu qanco loo daydayaa nin lagu daro gaar ahaan doobabka waaweynaada ee reerka jooga. Waxaa kaloo jira ugal. Ugalku gabadhu marka ay deegaanta timaado waxay eegaysaa nin ka mid a aqalkiisay gelaysa oo ay marka hore sii astaysatay oo u calaamadsan. Kolka ay guriga soo gasho ee ay xusto cidda ay u socoto ayaa ninka lagu qanciyaa inaanu gabadhaas saarin. Waa ilmadow oo nafsi iyo cidhib xumo ayaa laga dardaaraa, waxaana lagu guwaabiyaa waa intuu ay gabanno kaalingala u dhashaaye inuu haysto oo uu deysto. Haddiise ay dhacdo inuu soo saaro gabadhaas, kontonkeediina waa la soo raacin jiray oo wax ay ahayd dhaqan Soomaaliyeeda. Waxaa u dambeeya quruxdeeda wax u dhime qadaadku u ritaa, oo ah ninku haddii uu gabadha faayaheeda iyo quruxdeeda waxyeelo, sida haddii uu wejiga dhaawac uga geysto, il ka rido, fool ka jabiyo, ama si kalaba eedee ay uga gaadho in iyada ay tahay ta uu guursanayaa oo aanay dhannaba u dhaafi karin. Sidaa awgeed ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa quruxdeeda wax u dhime. Qofka inanta quruxdeeda waxyeelo u geystaa isaga ayuun bay hurran tahay. dhegeystayaal, intaasi aynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka, waa duubidii iyo quraaridii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo ah Mawlid Aadan Biixi. Inta aynu halkan oo kale ku kulmayna waxaan intaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulanti.